السلام عليكم داوديال كسو دوادا برنامج كني دبلوماسي وكالة ورر كدل كشينها اللي قال إيه شنوها وحي شاكتي إن كبدا بقول ديار دوضو كوا الدقال كأيني كقود بين دي اللي بدأت كأي شاكت تجسير دا إسكي دي سوما مشاهد تايوان سيدو كلا وحي شاكر مراكيب تا الدقال كوا دا اللي يغانو فري جيتك إيو بربورياش وطرا دوضو كبدا انتهاي طبان إني دي اللي انتا إيو كقود بين ciidamadan shiinaha ayaa ilaa iyo maalinimadii duraadba ahaa kuwa ku mashquulsanaa tababaro iyo dhoolatusyo aad u waaweyn. Durbadiina waxaa soo baxaysa dhibaatada ay ka sheeganayaan dalalka deriska ah dowladda shiinaha iyo tababaradeeda, sidoo kale waxa ay soo taraysa khasaaraha soo gaaraya jasiiradda iskeed isu maamushee Taiwan. Dowladda Jabaan oo maalinimadii shalay sheegtay in gataalada balaastiga ay shiinaha isku sheegeen inay ku rideen Taiwan shan ka mid ah ay soo gaareen baddeeda ayaa haatan sheegtay tirada gantaalada balaastigada ah ee xeebaheeda soo gaaray inay ka badan yihiin 11, waxayna sheegtay dowladda Jabaan arrintan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Taiwan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay joogsadeen duulimaadyadii caadiga ahaa ee diyaaraduhu ku iman jireen Taiwan kadib markay cabsi weyn ka qaadeen dhoolatusyadan ciidamada shiinuhu ay ku sameynayaan jasiiradda. Waxa uu sheegay Taiwan tan oo kale inay dhacdo marba haddii dalkaagu shaydaan deris la yahay ayna haatan xanibeen waddada ugu badan ee maraakiibta ganacsiga adduunka ay ka gudubto. Taiwan ayaa durbadiiba dhaqaale xumo dareemaysa maadaama ay istaageen isu socodkii maraakiibta ganacsiga iyo diyaaraduhuba. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antonio Blinken oo ka qayb gelayay shirkii magaalada caasimadda Fiidnaamiyiinta u ah Bainanbei uga socday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka bariga Aasiya waxa uu sheegay inaan marnaba loo dulqaadan karin tallaabadan dowlatuska ay dowladda shiinuhu waddo, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid daandaansi ah wax weynna u dhimaysa isu socodka ganacsiga iyo dimuqraadiyadda. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladdan annagoo weliba idinla socodsiinayna hadba wixii ka soo cusboonaada. Tiradan diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta shiinaha isku halka u diray ayaan ahayn mid la yaraysan karo, saacad walibana waa mid ay wax isbedeli karaan. Muuqaalka laygaray kuna xirnaada kanaalka mahadsanidin.